wada warka doornimay calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe sare kambeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay ee kasayse wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo indhaha u sheetay mucaaradka ugu waayeyna Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed isla markaasina si weyn ugu difaacay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay runta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay xaaladda Muqdisho ayaa si weyn u taageeray bandowga ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo rogtay caasimadda si loo xakameeyo caabuqa 19 oo faraba aan ku hayo magaalada Muqdisho. Master Geedi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa u jawaabay mas-uuliyiin badan oo mucaaradka ahay oo bandowga dhaliilay ayaa si weyn uga difaacay dowladda isagoona sheegay in shaqo maalmeedkeeda uu yahay bandowga ama howlaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuuna uga digay xubnaha mucaaradka ah in la siyaasadeeyo dagaalka caabuqa 19 isla markaasina ugu gol leeyahay xisbiga madasha qaran oo si weyn ugu soo horjeestay bandowga. Sidoo kale Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa si weyn ugu soo horjeestay bandowga markii uu sheegay oo yiraahday xilliga la qabanayo bandowga waxa wanaagsaneed in dib loo dhigo. Si kastaba ha ahaatee dowladda xabadaha ku socdo ayuu xabadka u dhigtay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in bandowga uusan u baahnayn in gole la horgeeyo ama baarlamaan la horgeeyo oo la saxiixo kadibna uu dhaqan galo. Taasi ma ahan, ayuu yiri. Bandowga waa shaqo maalmeed oo dowladda federaalka Soomaaliya maalin kasta ay samayn karta, ayuu yiri. Mana u baahno in baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horgeeyo oo halkaasi lagu soo saxiixo. Waxaa maqlaya mas-uuliyiin kala duwan oo ku celcelinaya bandowga dowladda ku soo rogtay Muqdisho sharci ma ahan. Bandowga ma ahan in galo la horgeeyo, la saxiixo, kadibna la ansixiyo ama bandowgaasi, wuxuu yiri, waa sharci waxaana uu yahay shaqo maalmeedka, ayuu yiri ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo hadalka sii watay ayaa sidoo kale shaaciyay inuu khatar weyn yahay cudurka caabuqa 19 ku haya Islaamkana loo baahan yahay in la qaato tallaabooyinka caafimaad loona hoggaansamo awaamiirta kasoo bixisa dowladda federaalka Soomaaliya ee gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasina xilli oo magaalada Muqdisho ku dhow yahay inta la xaqiijiyay 600 oo qofood. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo tirada kiisaska cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya ay kor u dhaafeen ilaa 500 oo kiis, taas oo marba marka ka dambeyso kasii dareysa qiyaastii 600 oo kiis ayuu ku sii dhow yahay. Si kastaba ha ahaatee, Cali Maxamed Geedi ayaa dhagta dhiigga u diray mucaaradka maalmahan dambe kusoo celcelinaya dowladda bandowga oo ku qaldan tahay iyo sharci ma ahan iminkana xabadaha dowladda si weyn iskaga hor dhigay. Ninkan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo dowladda gacansaar leh isla markaasina magaalada Muqdisho ay ku hayso si weyn ula shaqeeyo madaxda filla Soomaaliya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Khayre oo magacaabay guddi gurmo degdeg ah oo 8 wasiir ka kooban, arintii qarna ka dhacday ee meeshaasi musiibada ka dhacday walaalaheen allaha u dhib yaray ayaa laynahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddiga wasiir ah u magacaabay in ay u gurmadaan dadkii dhibaatada kasoo gaartay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ee halkaasi xaaladda xun ay ka jirto. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeya ayaa warbaahinta u akhriyay xubnaha guddiga iyo shaqada loo igmaday, waxaana kala yihiin xubnahaasi lambar 1 mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya guddoomiye ayaa loogu dhigay, 2 mudane Maxamed Burci Xamsa, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xubin, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeya, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya xubin, mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta federaalka Soomaaliya xubin, marmo Fuusiye Maxamed Sheikh, wasiirka tamarta iyo biyaha xubin, mudane Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xubin, mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiir dowlaha maaliyadda xubin, mudane Maxamed Saciid Cabdullaahi, wasiirka xigeenka caafimaadka xubin. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa amray guddiga in sida ugu dhaqsaha badan ugu gurmadaan dadka ay waxyeelada kasoo gaartay daadadkii kusoo rogmaday magaaladaasi Qardho, isla markaasina dhibaato weyn laga soo sheegay maadaama halkaasi xaalad bili aadan ay ka jirto magaalada oo idin leh biyaha ay qariyeen walaalaheen allah u dhib yaray ayaa laynahay waa xilli ramadaan lagu jiro, isla markaasina dhibaato xooggan ay kasoo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo qalab caafimaad dawo gaarsiisay mid ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, isla markaasina si weyn loo bogaadiyey, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku wareejisay dawo iyo agab caafimaad oo qayb ka ah taageerada dowladda ugu talagashay in dowlad goboleedyada loo caawiyo caawinaad ahaan loo geeyo dagaalka lagula jiro caabuqa 19, isla markaasina faraba aan ku hayo gudaha dalka Soomaaliya haba ugu badnaatay caasimadda. Dawada iyo agabka caafimaad ee baydhabo laga dejiyey ayaa Muqdisho laga qaaday xubnaha ka tirsan guddiga qaran ee ka hortagga caabuqa 19 oo ay hogaaminayaan howlwadeennada
ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa lagu wareejiyay guddiga koonfur galbeed oo xil saaran ka hortagga caabuqa 19 isla markaasina halkaasi si toos loogu wareejiyay wasiirka caafimaadka koonfur galbeed maxamed cusmaan xaaji oo ka warbixiyay dawada iyo agabka caafimaad ee la gaarsiiyey ayaa dowladda uga mahadceliyey taageerada iyo garab istaagga wuxuuna ballan qaaday inay habeen iyo maalin u taagnaan doonaan ka shaqaynta badbaadinta iyo badqabka ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeed dowladda soomaaliya oo dadaallo xooggan ugu jirta xakamaynta cudurka caabuqa 19 oo si dhaqsaha ku faafay caabuqa 19 ayaa dowlad goboleedka gacan ka siinayay sidii ay awood buuxda ugu yeelan lahaayeen la tacaalida caabuqa 19 ee sii faafaya dawada iyo alaabta shalay la gaarsiiyey koonfur galbeed ayaa waxa ay bilaaw u yihiin agab iyo daawooyin la gaarsiiyey dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalka sida ugu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska qeyre isla markaasina dhammaan la soo gaarsiin doono maamul goboleedyada dalka ka jira ee ugu waaweyn yihiin maamulka puntland iyo jubbaland dhinaca kale beesha caalamka oo war ka soo saartay heshiiskii ay gaareen axmed madoobe iyo cabdinaasir seeraan iyo xidig isla markaasina si weyn u taageeray taasna dabarjab ee ku tahay kooxda filla soomaaliya saaxiibada soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo dhaweeyey wadahadalladii maamulka jubbaland iyo golaha isbeddel doonka jubbaland ee hogaamiyey heshiis halkaasi dib u heshiisiin ay kala saxiixdeen 23 Abriil islamarkaasina si weyn u bogaadiyey taasina soo dhaweeyey taasina guul ay u tahay maamulka jubbaland heshiiskaasi oo garwadeen ka ahaayeen dowladda kenya ayaa waxaa kala saxiixday madaxweynaha jubbaland axmed madoobe cabdinaasir seeraar iyo xidig iyo xildhibaan xidig cabdirashiid maxamed xidig oo labaduban sheeganayay madaxweynaha jubbaland iyo daahir sheekh axmed intuba halkaas ku heshiiyeen qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yiri heshiiskani waxa uu ka dhigan yahay tallaabo gacan ka geysanaysa oo loo qaaday xalinta murankii kasoo ifbaxay hanaankii doorasho ee jubbaland ee agoosta 2019-kaasi oo kala qaybiyey bulshada iyo saamilayda siyaasadeed ee reer jubbaland islamarkaasina taasi guul weyn ayay u tahay beesha caalamka ayaa ku booriisay dhammaan saamilayda siyaasadeed ee jubbaland oo ay ku jiraan hogaamiyaasha siyaasadda bulshada iyo odayaasha dhaqanka inay adkeeyaan heshiiska la gaaray 23 Abriil islamarkaasina ay fulinayaan tallaabooyinka xiga ayaga oo sii wada wadahadalladooda wax dhisi kara islamarkaasina isku soo dhawaadaan waxay sidoo kale sheegeen inay soo dhaweynayaan rabitaanka ay muujiyeen saamilayda siyaasadeed ee jubbaland ee ah inay doonayaan inay la hadlaan dowladda federaalka soomaaliya iyo filla soomaaliya ugu horeysa iyo jubbaland ay diyaar u tahay wadashaqeyn buuxda ay la yeelato dowladda dhexe oo hogaamiya madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo beesha caalamka waxay ugu baaqaysaa maamulka jubbaland iyo hogaanka dowladda federaalka inay si nabad leh wada hadal ugu xaliyaan khilaafkooda weli socda ayna qaboojiyaan xiisadda ka taagan gobolka gado ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka xilli madaxweyne farmaajo etoobiyaan iyo ciidamada dowladda federaalka soomaaliya halkaasi ay buux dhaafiyeen beesha caalamka ayaa ugu dambeyn sheegtay inay soo dhaweynayso hindisooyin kale oo dib u heshiisiineed ee koonfur galbeed iyo galmudug ee loogu gol leeyahay dhisidda maamulo loo dhan yahay oo heer gobol oo midaysan ayaa warbixinta lagu yiri bayaanka ka soo baxa beesha caalamka ayaa waxaa ku saxiixnaa dalalka iyo ururada kale ah australia belgium denmark midowga yurub finland faransa germany airland italia netherland norway poland sweden uk maraykanka iyo qaramada midoobay ayaa lagu yiri xilli maanta ay magaalada kismaayo kusoo laabteen madaxweynihii jubbaland iyo labadiisii heshiiyey islamarkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey sigasabaatay qodobadeena xiga ayaan kusoo tabin doonaa warbixintii ugu dambeeyey iyo safarkoodii kusoo laabtay dadweyne aad u fara badan ayaa soo dhaweeyey sidoo kale madaxweyne farmaajo ayay tani waxay ku noqonaysaa warbixintaani dabarjab maadaama uu beesha caalamka ka sugayay in ayaga ay la saftaan filla soomaaliya ayaa hadda diyaarinaysa in gebi ahaanba gobolka gado ay ka sifeeyaan maamulkaasi axmed madoobe islamarkaasina bu-aale ay qabtaan maadaama iminka ciidamada etoobiyaanka ciidamada soomaaliya bu-aale ay qaban rabaan shabaab ay kala bixi rabaan islamarkaasina halkaasi caasimada ay ka dhigi rabaan sida warbixinta lagu sheegay si kastaba ahaatee fadlan nala joog warbixinno xasaasi ayaa inoo soo socdo